لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. ساكا وأي تاريخ إسلامي وأي تهيبش الربيع الأول لحية لباتن كن أفر بقول يكوبي أفرتن بشن كلي ميلاد ديبنا taariikhdan kale miilaadiguna bisha November ay tahay 24 sanadka 2019. waxaa saakaroonimadii magaalada Buuhoodle ku geeriyooday Allahu naxariistay marxuum Cali Xasan Faliid oo deegaanada nin oday ah oo guurtiga iyo odayada lagu yaqaano wanaaga iyo sabaka taliska iyo ka shaqaynta nabadda iyo wanaaga dadka ayaa saaka magaaladaas ku geeriyooday. waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyeeyo laba qodob oo kooban. qodobka koobaad inaan isaga u duceeyo gurigiisii dhabta ahaa iyo mustaqbalkeena wada sugaya ayuu maanta u hoyday. ilaahay subxaanahu wa tacaala buu marti u yahay. waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo jannadiisa ka waraabiyo. اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله وأكرم نزله وغسله بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. قضب كلبات وحان أتعسيين يا قرابدي يحكتدي يحقالكي يحسبدي وكجريودي أيان أتعسيين يا لما أنتين إهل كين بوها وحوي قلبي ووضع دنقنايا dadka deegaankaas nin wanaag lagu yaqaan ayuu ahaa. annaga bahda jaamacadda haddaan nahay jaamacadda bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle qiimo weyn oo gaar ah ayuu noo lahaa. maalmo ka hor ama bilo ka hor ayay ahayd markii xafiiska isaga iyo qoyskiisa ay nagu soo booqdeen iyagoo u hambalyeynaya gabadhooda iyo gabadhayada Rooda Cabdi Xasan oo jaamacadda ardayda ka qalinjabisay ah, isla markaana bogaadin iyo hambalyo wanaaga iyo waxa weeye shaqada ay jaamacaddu deegaanka u hayso ka hambalyeynaya. maalinkaas xanuunku waa ka muuqday oo dhib ayuu hadalka iyo socodka iyo tallaabada ku ahayd. haddana wuxuu doorbiday inuu waxa weeye tahniyada iyo waxa weeye mahadnaqa uu gabadha iyo jaamacaddaba uu la soo gaadho. waxaan leeyahay aynu sabirno, aynu ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaf iyo cawl khayr qaba aynu weydiisano ayaan dhammaan leeyahay. waxay ahaayeen usro lagu yaqaano wanaagga jacaylkiisa iyo danaynta iyo wax ka qabadka tacliinta. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinayaa iyagana inuu qalbigooda tawfiiqda iyo sabirka u waafajiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.